xaaladayda noloshaydayda kala du ruux in dhowal yahay una hantina haysanin een awlaadna ma haysto hantina ma haysto een gabadh qaraabadan iskala noolahay. Sheikh Maxamed Taqal Aadan isaga oo yar ayuu waayay aragga labadiisa il oo midda mar ayuu siyaabo kala duwan ku waayay. Markii uu jiray 16 sano ayuu noqday qof lixaadkiisa beelay, kadib dhagax kaga dhacay hal il oo uu ku tagnaa araggeeda. Labada indhood isku marmayna ahayn, mid waa midda hore waan yaraa, midda dambena 16 sano camalaan jiray. Mid anoo geed goyn haya, laana igu soo fakatay, laantii baa igu soo fakatay. Midda kalena mid yaroon wada ciyaaraynay baa tuuriye baa igu soo tuuray. Midba marun bay jug iga gaadhay. Haddana qiyaastii hadda aynigeyga ninkaaba hadda qiyaasaya ma yiri, waan ku gaboobiyeen dhalaanta. Waxa uu yimid Muqdisho si uu ugu noolaado. Kadib markii ay ku adkaatay nolosha miyiga oo u baahan xoogsi, isagoo safar kaga soo tagay degmada Dhagaxbuur oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Waagi hore xoolaley bay ayaanu ahayn dhinacaayi Dhagaxbuur, meesha la yidhaahdo baadiyaha Dhagaxbuur baan degnaan jiray. Marka xoolihii adhigii iyo wixii eer oo abaarihii baa kuwa haysmay. Waa marka ani xabar haa hooyo cad aad joogta oo cadaar joogta. Marka hadda waagi hore xoolaley baa ahayn meel tuulo Dhagaxbuur agteeda oo Bakri la yidhaahdo joogaan. Laba xag aaway dad iska miyi oon waxba haysa beerabe xoolihii abaartii dhaweyd yaa adhigii ka maraysay oo meeshan oo badbaada waagii oo la dhisi jiray abaarti. Marka hadda meel tuulo ay joogaan, meel tuulaan degnay bay yidhaahdeen, laakiin aan marka intaan jooga. Waa caalim xifdisan 414 qur-aanka kariimka, isla markaana ka guda jiray xifdinta qur-aanka in ka badan 20 sano. Haa, way badan tahay, way badan tahay, ma yara ilaa waagi hogaamiye ku xadki waxa uu ku jiraa inta badan raacashada diinta Islaamka, isagoo u dhexeeya dugsi uu dhigto iyo masjidkan oo uu ku cibaadaysto. Sheikh Maxamed waa dhibane aan weli guursan, waxa uuna u sababeeyey in mas-uuliyaddaasi uusan qaadi karin maadaama uu yahay qof aan hanti lahayn, sidoo kalena uusan lahayn arag uu ku xamaasho. Maya weligii xaasma yeelan? Haa, weligii ma guursan. Waay ruux mar hadduuna hanti lahayn xoog uu ku shaqaystana una haysan, naagta kuma samraysa moogta, dambiil buuxday ka rafta moogta. Haa, waxaan isidhi ni armad ku fashilan arma ayna arrinta kugu soconayn baanse. Saynab waa gabadha uu la nool yahay Sheikh Maxamed, waxa ay isku haysaa ilmo agoon ah iyo Sheikh oo ay qaraabo kore yihiin. Waxa ay sheegtay in mararka qaar ay ku adkaato baxnaanada iyo daryeelka Sheikh, waxayna dalbatay in ummadda Islaamka ah ay caawiyaan walaalkeed oo aragga naafa ka ah. Anaga inaad dad iska tabariyad baan, aniga cadda caruurteeda waa agoon waad iska anaga iska tabariyad nahay. Marka wax awood badan oo hadda aan dhakhtar ku goyno kula orodno ma haysano. Marka waa uun waxaanu awoodi karnaa uun inaan maqasinka yarsiino oo nolol noolaad iyo noloshiisaas markii aan maartay uun soo korjoogiisa maana dad maanta wax kale u tari kara minin. Marka waxaan halkaas marka ku nool yahay xaaladiisuna waa saa ujeedaan. Waa ninka culimada oo caalimka ahoo maaragtay ilaahay arintiisa maaratay xagga ilaahay maaratay arintiisa u dhiibtay. Wallahi ummadda Soomaaliya waxaan u dirayaa kolley ummaddu qofku dadku islaama weeyaan, islaamkuna sadaqaduna waa wax maaragtay fiican. Marka muslimiinta waxaan uga codsanayaa inay wax u qabtaan wixii awoodi karaan karaamkooda. Ugu dambeyn, Sheikh Maxamed Taqal Aadan ayaa ummadda islaamka ah ka codsaday inay u raadiyaan caafimaad dhanka aragga ah iyo kaalmeynta nolol maalmeedkiisa oo in muddo ahba aanu helin daryeel ku filan. Waxaan ka codsanayaa walaaladay wax alla waxay kaalme oo ii heli karaan. Yaan ka codsanayaa yaan iyagana ilaahay khayr ha siiyo intii ii kaalmaysan
ininku ku jirtaan ilaah khayr hayna siiy intii kale ii kalmaysan ilaah khayr siiy ana waxaan ka codsanaya nin in dhoolay xaalkiisa ruux kasta uu garanayo ya haddii aad indhaha isku qabataabad fahmaysaa ruux in dhalka dib ku isku jira sidaad u jeedaan waxaan ku suganahay hooyga uu ka degan yahay degmada Dharkiin leey Sheekh Maxamed Taqalla Aadan oo ah qof waayeel ah isla mar ahaantaana arag naafka ah ayadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaanu ku soo booqanay gurigiisa wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee daawanaya uu ku codsaday inay garab weyn ka siiyaan sidii uu ku heli lahaa aragiisa hadii ay noqon lahayd inay geeyaan goob caafimaad ama sidoo kaleba inay siiyaan wax hanti ah oo uu ku maareeyo noloshiisa Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye RTN TV Muqdisho dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed